كوميشنكا دورشوينكا قرنكا جمهورية سومالان أيا مانتا توبر أفري قدياده هير قرنية هير قبل أي أنشح حلينتا خلافات كي يكر ميركا دورشوينكا جمهورية سومالان توبر كان واحد سوقا من قابسي هيادا نذرلان ملتي بارتي نستيوت فور ديمقراسي وكوميشنكا دورشوينكا قرنكا سومالان كلاشا قيشا أرماها دورشوينكا فريتانكا توبر كان مهمكا وحاو غورينكا لي مسؤول متليي هيادا كوميشنكا تاجيرس توبر كاسي وحانو كورمي مهمة توبر كليهي وعكروال قاسي كهضي اسلامر كان فري توبر قاسي قدو بيك عقينك كوميشن كدور شوينك قرنك احمد عثمان وحاونو يولي لوغو فضين لها حولها مركز حوية باحد له هوريا له اي كم تهي ان كورمير قسميان ان اي مركز حوية ايغان حيركي انش حيالة صحيحي يدقن قلنتيسا انت توبر كان سعوده لابقى يبود بين كوي ايجي qaybti koowaad waxa weeyaan waa dhanka shuruucda oo professor maxamed inoo daadihin doono hadii ilaahay ilaahdo iyo qaybta labaad oo markaas waxa weeyaan iyaduna noqon doonta qayb uu Sean McKay oo ah khabiir ka tirsan tiimkayaga oo South Africa ka yimi runtii muddo dheer ka shaqeynayay arrimaha xalinta khilaafaadka iyo wada hadalada siyaasiga ah shirar badan oo wadamo badan markaas waxa weeyaan loo qabtay xisbiyadooda runtii soo daadihiyay kana aha markaas waxa weeyaan hawl fudaydiye oo labada cishe dambe isaguna markaas waxa weeyaan aad u la faguri doona inagu eegi doona maadaama aynu Soomaali nahay waxa weeyaan dhaqankeena ay ku jirto wada hadalka iyo xalinta khilaafaadku sidoo kale aynu la eegi karno markaas waxa weeyaan caalamiga wadamada kale iyo sida looga xaliyo iyo sida gudiyada noocan oo kale ah ay u shaqeeyaan marka runtii aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa wax badan in markaas waxa weeyaan halkan aynu isku wadaarsan doono saddexda maalmood ee halkan aynu wada joogno aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa waad mahadsantiin waxaan maanta farxad noo ah runtii inuu kulankan oo muhiim noo ah hawsha maanta ee qaranka u taala ama commissioner ahaan u taala oo aynu ognahay dhammaanteenna u wada diyaar galownay sidii aynu maxaan ku dhahay doorasho noogu qabsoomi lahayd iyo sidii noo ilaashan lahayn ashxamarinteeda say noo kala hagi lahayn tartamayaasha sharciga ugu kala ilaalin lahayn waxaa maanta kulankan halkan ka furmay oo kala guddigii heer qaran ee maxaan ku dhahdaa iyo guddiyadii gobollada tababarkan la idin furay wuxuu idin yahay muhiim inaad weelaysaan khibrad badan aad qaadataan oo maanta dalkeenna iyo kala hagista xisbiyada iyo ururada tartamaya kala hagisteeda iyo kala ilaalinteeda xilliyada ka horreysa doorashada dee idinkaale waan arkaynay maalmahanba iyadoo aan gaadhin xilligii doorashada in kambeyn laysaga sii jiro waxyaaba badan baa inoo muuqday waxaa la doonayaa idinkoo ah guddi madax bannaan oo shaqadiinna u madax bannaan inaad maxaanku idhaahdaa ay ku ilaalisaan sharciga xisbiyada iyo ururadaba qolo walba waxaynu horey ugu aastaynay xilli ay leeyihiin inay kambeynka u baxaan waxaynu hore ugu aastaynay saacado go-an oo maalinta ay maxaan ku dhahday 24 saac xilli inta ay ka leeyihiin oo qolana ay qolada kale aanay kusoo qaldamayn oo taymkeeda ay dhammaysanayso laba xisbi aanay isku soo baxayn baynu hore u shaacinay taymkaynu shaacinay wuxuu ahaa 19ka bisha inay inoo bilaabanto weli waxaad moodaa iyadoo aan xilligii la gaarin in dhacdooyin fara badani socdaan dhacdooyin fara badan socdaan taa ilaalinteedana idinkaale idinka ayaa leh halkana waxaad ka baran doontaan insha allah waxaad ka baran doontaan arrimahaasoo kale sida loo maareeyo inta badan horey rag soo shaqeeyay baa tihiin qaybo badan oo idin ka midii horay waad u soo qabateen doorashooyin waad u soo hagteen marinta rika waad soo qabateen inta cusubna maxaan ku dhahdaa dee aqoontii baa loo hayaa waxaynu ognahay unbaynu rabnaa inaynu ka wada shaqayno tala aynu arkayno unbaynu rabnaa inaynu wada hagno wanaageeda ka talino sida hore la idinku sheegay labada khabiir ee idin jooga in aad looga faa'iideysto mid waa dhinaca legalka oo dee maxaa ku dhahday qaybtani ugu weynaa jaamacadda Hargeysa ay noo jooga professorka bay noo fadhiya ninka kale South African kana anagu horaan isku soo aragnay annaga uu noo soo qabtay commission ahaan qaybta xalinta khilaafaadka horaan ugu soo galay workshop boorama ka dhacay baan hore ugu soo galay wax badan baanu ka faa'iidnay idinkuna waxaan rabnaa inaad ka toojisaan oo ka weelaysaan waxyaabaha insha allahu isaguna idin soo gudbin doono waxaynu u baahannahay inaynu dadaalno waxaa la doonayaa inaad sida sharciga ku adkaataan sharciga in lagu adkaadaabaa dadka ku kala hagi karaa in kaa lagu adkaado
oo waxa weeyeen xaalad kasta maxaan ku raday halkeeda lagu qabto wax badan baynu ka wada hadli doonaa ka gudiga heer qaran gaar ahaan laakiin si dhamaantiin bay inaad ogaataan si siman in maxaa ku sharciga qofkii qalad gala qaladkiisa lagu fuliyo isagoo heerar kala gale sharci baad haysaa oo nugul ba saxay ururadu saxayaan xisbiyadu saxayaan kaan baad ku abaalay garanaysaa ninkii ku gafay iyo kaan ku gafin kaan baad u eegaysaan idinka oo maxaa ku dhahday u madax banaan oo shaqadiina u madax banaan aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan isku dardaaraynaa inaad labada maalmood ama saddexda maalmood ee hawshii noo socoto aad ku dadaashaan inaad wax midhadhala meesha kala kacdaan hay-addana aad baan ugu mahadcelinaa nimid oo runtii had iyo jeer nala garab taagan tayeynta maxaan ku dhahay dhinaca doorashooyinka shuruucdeeda iyo maxaan ku dhahay gacan ka siinteedaba aad maxaan ku dhahay aad baan ugu mahadcelinaynaa iyadoo inta badan aan ugu mahadcelinayna dhammaanba hay-adihii maxaan ku dhahay qaadhaan bixiyayaasha ahaa ee noogu deeqay howlaha dhaga taakuleeya doorashooyinka qaran ahaanba dhammaantood oo ay ka mid ahay dowladda ingiriiska iyo maxaan ku dhahay taiwan ba ay ka mid ahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirku maanta waa inoo furan yahay doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa 13-ka bisha 11-aad ee sanadkan 2024-ka Soomaaliland ka qabanaya doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda kaasi oo ay ku tartamayaan 3 xisbi qaran iyo 10 urur siyaasadeed 3 xisbi qaran ee kala ah u cid wadani iyo kulmiye ayaa ku loolamaya doorashada madaxtooyada halka 10 urur iyo 3 xisbi ay u tartamayaan inay u soo baxaan 3 xisbi qaran ee Soomaaliland maadaama 10 kii sanad sharciga ahaa ay ka dhamaadeen 3 xisbi qaran ee hadda jira